gabagabowday munaasabadii sida rasmiga ah lagu furay wajiga koobaad ee dekedda Barbara ee la balaariyay hadda waxa la joogaa wasiirkii hore wasaaradda madaxtooyada sidoo kale ah hoggaamiyaha xisbiga wadani Xirsi Cali Haaji Xasan oo dabcan mashruucan bilowgiisii shaqada ku jiray xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo mudane hoggaamiye shaqadii aad bilowgeed wax ka ogeyd maanta ayaa la joogaa wajigeed hore gabagabadii waa sidee dareenkaagu walaal dareenkayga aad buu fiican yahay waan ku faraxsanahay in Soomaaliya wax u soo kordhaan inay riyadii ahayd in Berbera la dhiso ay noqoto hab isku xidha Soomaaliland iyo dunida kale ay rumowdo in riyadii xilligii dowladda aan ka mid ahaa Siilaanyo la bilaabay guddiga aan ka midka ahaa lagu kala saaray Kambariyadii uu saacadalka ka sheegay laashanta Kambani ahaa markii uu dambeysana ay aniga dooda ka sii maqan DB World ku guuleysatay inay maanta wax u kordheen oo wax qabsoomeen wax kastoo Soomaaliland u qabsooma oo u kordha waxa weeye waan mahadinaynaa waan bogaadinaynaa waana ku faraxsan.